ilaa iyo 200 oo sarkaal oo ka socday taliyaasha saldhigyada booliiska iyo ku-xigeenadooda ee Puntland ayaa kulliyadda tababarka ee degmada Carmo waxaa maanta uga furmay tababar ku saabsan hoggaaminta ciidamada, habdhaqanka bulshada iyo wada shaqaynta saraakiisha laamaha amniga. Furitaanka tababarkan waxaa goobjoog ka ahaa kusimaha taliyaha ahna taliye ku-xigeenka ciidamada booliiska Puntland sareeya guuto Caydiid Axmed Nuur iyo weliba mas-uuliyiin kale, waxaana uu taliyaha uu kula dardaarmay saraakiisha loo furay aqoon isweydaarsigan inay weelayaan casharada ay qaadan doonaan muddada uu tababarka u socdo. Saraakiisha maanta soo xiratay weeye, waxaan idinkoo dardaarmayaa mustaqbalka idinkaa iskale ka faa'iidaysta wixii shalay ku dhaafay maanta iyo ku dhaafin. Laba arrimood labadaba isugu jiraan markaa idin taabto. Runta mid waxa weeye aqoonta oo la kobcinayo, midna waxa weeye wax badan oo inaga lunsanaa waa saraakiisha nidaamkooda misaalba hoggaankii ciidankaa jira oo hogaamadii baa dhisan, hoggaanka ciidanku, hoggaanka waaxda saraakiisha iyo waaxda ciidanka iyo uu kala baxbaxaya. Waaxda saraakiishu waxaa laga rabaa inay yeelato sarkaal walba gal yeesho sawirkiisa leeyahay halka kombyuutarka ka jiro. Sarkaal hayba marka loo baahdo muxuu ahaa ama kee ahaa ama sidee ahaan jiraan aanu doonayo laga doonayo halka waa kan galkiisa ugu jiraan wax kasta. Qoontiisu waxay tahay, darjadiisu waxay tahay, dalacaadiisu xilligay ahayd, xilalka uu soo qabtay hadduu dembi leeyahay waxa uu yahay, fasaxinta uu qaatay inuu laayac yahay mas-uuliyadda xilka waxa uu ku yahay, dhammaan halkaasay ugu jiraysa. Haddii la raali kamno waa galka mustaqbalka la yidhaahda. Sarkaal aan gal mustaqbal ahayn sarkaal maaha xaqiiqda marka aad ii sheego. Taa iyada waa wax dhinac socda weeye, halkana lagu habaynayaa sarkaal walba halkaas lagu diyaarinayaa galkiis waxaa uu aaday haddii la raali kamno. Taasina waa dhinac socotaa, waa wax mustaqbalka wanaagsan weeye. Sarkaalku intaa hadduusan helina waa baylaha weye. Ninkii sarkaal weyn oo garanaya Soomaali ciidan uu garanayaa. Inta kaleetona de xusuusta way ku haysaa inay ciidanku nidaamkiisu sidaa yahay. Guud ahaan halka haddii aan sii socono ilaa askarigeena dablaa ugu dambeeya way tageyna haddii ilaahay ka dhigo, oo mid walba waxa uu yahay iyo qayb walba tirada ay ka kooban tahay dable ilaa iyo maxaan kula kormeera saddexaad inta qaybtaa ku sugan, inta sarkaal xidig leela kabtan ku sugan, ilaa gaashaan leela gaashaan sarinta ku sugan. Teleskoodu inta joogta ilaa inta socota inta laama madaxa banaan inta dhammaan ciidanka tirakoobtiisa saas ayaa nagu dhammaanaysa. Muddooyinkii u dambeeyay ciidamada booliiska Puntland waxaa lagu waday dib u habeyn iyo weliba tababaro kor loogu qaadayo aqoontooda, iyadoo tababaradaasi ay ka faa'iidaysanayaan ciidamada laamahooda kala duwan, saraakiisha iyo weliba saraakiil xigeenada. Xasan Haykalino, Faarsal TV, Garoway.